garabka haweenka ee heer qaran xisbi mucaaradeedka wadani ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay ku qorfeynayaan qorshaha ololaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku galayo doorashada madaxtinimada Soomaaliland ee la filayo inay dhacdo 2019ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna murashax madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradeedka wadani ku xigeenkiisa ayaa sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee wadani iyo matir sharaf aad u tiro badan waxaana ugu horey madashani ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale xogayaha guud ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradeedka wadani waxaana ay sharaxeen muhiimadda uu daaran yahay kulankan ballaadhani waxqabad badan ayaanu samaynay oo hore oo aan la soo koobi karin laakiin maanta waa kama dambayntii dhaqaaqii la dhaqaaqi lahaa waxaanu ku talagalay in aanu helno barnaamij ay dumarku ku dhaqaaqaan oo wax ku qabtaan waxaynu u baahannahay inaynu ogaano halka aynu u socono halka aynu u socono waxaynu ku ogaanaynaa markaynu gacmaha isqabsano geesta kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdillaahi uur cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha ololaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ay sheegeen in arrintani tahay mid wax ku ool ah oo ku soo kordhay xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa taata waxaynu aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haweenku dadaalka badan ee sameeyeen iyo mas-uuliyadda ay iska saareen iyo hawsha ay qabteen oo ku haboon xilligii loo baahnaa qorshaha la sameeyo aad iyo aad baad igu hambalyaynaynaa xisbahan waxaan dareemaynaa in hawl badani qoladayda ololaha annagoo kaashanayna xisbiga qaybihiisa kala duwan ay noo taalo barnaamijkaas sidaan meel walba u gaarsiin lahayn siyaabo kala duwan u kala gudbin lahayn cod fideo iyo sugaan inshaalla sidan marka waynu ka horeynaa xisbiyada kale ilaa imtarag axsaabtii nala tartamaysa barnaamij siyaasadeed oo aan ahayn tolahay ugu dambayntii waxaa kulankan in lagu gorfeynayay qorshaha xisbiga wadani ka yeelanayo ololaha doorashada ee madaxtinimada 2017ka ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradeedka wadani sidoo kalena ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland waxaana uu si weyn u soo dhaweeyay kulankan qiimaha badan ee isugu yimaadeen garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana uu tilmaamay in amurtani tahay mid lagu faani karo waxaana hadaladiisa ka mid ahaa gudoomiyihii kampaynka iyo hoggaankii oo lagu jiray xisbiga maanta iyo horyaashiba waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan siminaarka dhegeystaan waxay ku tari karayaan ku taraa qorshaha ololaha ee tobanka dhigtaan kaasi nu gudbin doono dhammaan ooda dejin doono gobol iyo degmo iyo tuulo waqtiga noo horeysaa la sheegay waqti kooban weeyii oo aad iyo aad kooban waa biro dhinahaasoo qorshaysan oo ay ku jiro qaybintii kaararka muwaadiniinta ka qayb galaya doorashada oo ku jiro xilligii ololaha doorashada oo ku dhex jira Ramadaan marnaa intaasoo dhan isku daro runtii waqtiga hala yeelaad kobay waxaan inooga baahan yahay inuu daadejinno maamulka inuu dadaalo inay fariinteenu gaadho albaab kasta oo ku yaalla gobol kasta iyo magaalo kasta fariinteenu gaadho muwaadin kasta kastaba ahaatee kulankani maanta lagu gorfeynayay qorshaha ololaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ku soo dhamaaday jawi degan yahay meeqaadkeedu aad u sarreeyo Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Riraash telefishiga caalamiga ee Kalsan gudaha magaalada Hargeysa.